qoragaan qoragaan waxa iska dhiga shabaab markuu dalka ka baxo ama aan dhindo hadaan dhindana asagu ma dhiman nin kala u taagana qabsa asaga hadaan dhinda waa dhiga hadaan xoroobana waa dhigaan muslimku dhibi maayo laakiin inta aan islaahay al shabaab ka aan soo qaadhay arladan jooga iyo meel aan gaaro islaamaha uu kaga iman kara ma dhigaay aan banka dhindo waxaan ku dhigi karaa qoragaas oo nasiina aan ka raadi karaa haddii nimankan caqabada ee dhibaatada ee ciriiriga uu ilaahay naga dul qaado weliba xataa aan ka dib qoro uma sii hayn doono qoragan waxaan iska dhigaa marka aan ogaado inaan xor ahay oo aan ka xoroobaa doonsiga oo cid beertaada tabci ma kartid idhahaysa ayna jirin beertaada fale ma kartid idhahaysa ayna jirin beertaada hebel sabab hebel uma tabci kartid idhahaysa ayna jirin waddada aan nabad ku qaadi karo gurigeyga aan nabad ku joogi karo dadka soomaaliyeed aan walaalaha nahay oo aan diinta aan walaalaha ku nahay oon dhalashada walaalaha ku nahay xor markay noqdaan markaasaan iska dhigaya intii ka sokaysana amba waa dhimaa amba waa ka adkaahaya cadaawada ilaa naftaynu ay baaqi tahay oy hal qof ay naga nooshahay annagu jihaad kale aan ku sii jiraynaa waxaan ku soconana waa jihaad qofna hal qof ayna xaq darimayno shacabka xoolaha saanu isaga ilaashado u haya gabdhuhu isaga maro u hayaan hal qof ayo saas u damo waxay maarag نفسي بقى قربة دوبي